إنا لله وإنا إليه راجعون. الله نحرسته هلكن أه ديجان كحبالة تمالد أو مجال البربرة كجبيجان لباتن كيلومتر دنك قلبت وحكد عشل كان قاري أو صبابي إسكودع تخان كان يبص كان إسكودع عين شلك أي سيدا MMT في أيو شجعن ده هلكن يكون سكنا أي كل إنسان أفرقف ترى كلنا أي كل عوامين ميدت كأي الله قاعد دنك عسبيتال كجود سيدو كلنا داوعي دا ايا لولا عرري اسلام ماركاسنا لوغو دبيبايا اسبيتالكا غود اي مغالدا بربرا داوديال تلفيشنكا ام ام تي في ماركو تيغي هلكا وشلو كدحاي انتاسي كديب وحان نيمد هلكا واه اسبيتالكا غود اي مغالدا بربرا ان عاشا ادن غوليد او اه اغاسما اسبيتالكا اي غود اي مغالدا بربرا يان كولو كولاني ان اغاسما شلكن خساره كدشاي ان ينوعيدي هي نوغ ور قدر الهي بوها ان انغونا وان كديار غرونا وان اوغين مالمها عين كانا ان كل شلل يوه دحي كران marka laba gaari waa isku dhacay ee isbitaalka waxa soo gaaray ilaa hadda meedku waa 4 4tii waxa ku jiraan qolkii meedka ee dhaawacuna waa 8 marka mid waan gudbinay 7dii kalena waa kuwan isbitaalka waxa ku soo gudbinay ha 7dii kala dhaawacuna CT kan laga soo saaray madaxa ee ha intii kala waa dhaawac fudud waad arki kartaan waa kuwan waa wanaagsan yihiin alxamdulillaah een dowdin waa socotaa shaqadina waa socotaa een diya adaba noo diyaar garoonay alxamdulillaah isbitaalka capacity giisu waa wanaagsan yahay halkana inuu ka joogna waa halkii emergency ga ka idin ka horeeyay weynina waa emergency iyo trauma markaas si weyn oo wanaagsan aan ugu diyaar garoonay ilaahay wax kale inoo ma keeno laakiin hadii ay dhacdo xitaa diyaar baan u nahay kulliba bishan oo dhan waxaan iskaga jirnay istaanbay waaye ciidihii ciido fara badan baa jiray dad badan baabada u yimaada wax shilku iska dhacaa waa isbitaal marka mar walba inaan ugu jirno ilaahay intii dhimantayna ha u naxariisto dadkoodina samariyo iimaan allah ka siiyo anaguna waan u heegan baan u nahay insha allah biid billahi kareem noos fiican isbitaalka waxa kaliya oran kara waxa weeyaan waxa ka dhimana dadka u gudbina waxa weeyaan mashiinka weyn loo yaqaan CT can scan iyo MRI labadaas baan daga dhiman wax kasta oo qof binaadan lagu manage kareyo dhakhaatiirti waa jooga dhakhaatiirti qalinka jooga dhakhaatiirti lafaha waa jinnabi waa jooga dhakhaatiirteen iyo dhan baa jooga qayb walba uu leeyahay marka alxamdulillaah shaqaalaha tababaran fiican baa jooga meel wanaagsan maanta maraya maasha Allah alxamdulillaah